oo loo diiday in lacag la siiyo ama lacagtii lagu yareeyay ayagaa ila soo xiriiray idheen arintaas ayaa jirto ayagoo ka xun because waxay dhahayn bis waay anaga markii hore waa ka soo horjeedna laakiin waxaa ogaanay hadda inay sheekada meel xun marayso hadda waxaa ogaanay sheekadoodii inay arintii yeeleen lacag badanna la siiyay annagana lacagna la siirin soo marka xasan sheekh waxba naguma samayn karo laakiin cid wax nagu samaynayso waa kuwa annaga nala dhashtay oo tabaqaadka say iiga sheegeen wallaahi waxay dhaheen xasan sheekh inkastoo habar gidir garaa ay ka soo riixayso asaga ma rabiyo laakiin kuwaana waxay dhahooyaan haddaadan arrintaas noo qaban maanta runtay sheegaani say iila soo socodsiiyeen waxay dhaheen kuweeni waay kuweeni kuweeniya waxay dhaheen xasan sheekh oo lafta gareen waqtigiisa wuu dhammaaday ee waxaan rabnaa baydhaba sidii sheekh muqtaar roobow daraad noo soo qabanaya camal inaad nooga dhigtid annagaa garabkaaga istaagayno annagaana kugu caawinayno ma fahmaysin sheekada because xasan sheekh wuxuu rabayaa la yiri si tartiib ah hadday doorasho dhacayso inuu lafta garaan siiyo waqti oo lagu sameeyo laakiin waxa dabada ka soo riixooyo waa kuwaan lacagna waxay dhaheen macnaha waa kula shaqaynaynaa lacagaa loo qaybiyaa la yiri lacagta kii keenay ani ma aqaano hadduu sakiin keenay haddii kii hadda la dejinayay keenay isla raxweyntii lacag keentaa la yiri oo isku qaybisay wax diyaarsadeen xasan sheekhna ayagaa waxaa la yiri qoorta u gelinoo ay dhahooyaan sooba xasanow ninkaan sidii shala sheekh mukhtaar roobow loo galay camal noogu yeel maanta warka waa idiin sheegaa kulli fidni cinda geel kuweeni waay maanta runtaa sheegaa baarlamaanka iga soo wacay waa kuwa ku jira waay waa kuwa kabaqaadka eh oo dadkan kabaqaad kuu eh waayo xasan sheekh wuxuu yidhi maya ani waxaan rabaayuu yidhi in si tartiiba daacad eh oo wanaag ku jiro inaan reer baydhaba aanan faragelinin lafta gareena taas balanaan uga qaaday inaanan farafaraynin ayagana waxay ku qasbooyaan waa kuwii annagana la dhashtay si fiican sheekaday u dhegaysta kuwii annagana la dhashtay ayaa ku qasbaaya oo dhahaaya xasan sheekhow haddaadan arrinta because ayaga waxay ka dab qaadanayaan kuwaan habar gidiraa gadaal ka soo riixooyo oo ra dhulalkan iyo maxay ahaatool inay koonfur qabeed qasaan ay rabaan kuwaasaa soo riixooyo marka xasan sheekh wuxuu yidhi aniga barobaleynka waa igu batay maraykankii barobaleena macnaha igaarsiiyeen wixiiga dhan waa xiran yahay dhibaata ma raba waxaan rabaa si tartiiba oo najis ah oo nadiif ah inaan u sheega lafta gareen waana ku ballannay doorasho la galo oo si tartiib wax loo doorto taasna shacabkaaba jecelba lafta gareen waaba diyaaraa loo yahay diyaaraaba loo yahay waa la doorana laakiin kuweeni oo daraad baydhaba dagaalka ka dhigay ayaa xasan sheekh dabada ka soo riixooyo annagaa diyaar ahay dhaheen lacagay ku bixinooyaan qarashay ku bixinooyaan afraasa taleefka ugu jiraan ayagaa diradiraalayaal eh ayagaa tuuga eh iyagaa akhasumnaas eh meesha la rabo maanta inay inta gacmaha isqabsadaan baydhabo nabada hadda shalay waxaan soo geliy dhallinyaro baydhabo oo maxaa la iisheeg garoonka doctor ayuub ku ciyaarayaan iska faraxsan dadkaasay raba inay dagaal geliyaan dadkan waxay kala jecel yihiin male kuwa annaga nala dhashta waay annagay nala dhashteen annaga anigaba waa iigu jiraan anigaba kuwaa iigu jiro kuwaas ayaa rabaan baydhaba inay dagaalka kiciyaan ma fahanteen hadalku suu igu soo gaar isla ayagi dhexdoodii ayaa warka ii soo sheegaani saakidan maanta axad waa iska tasbiixsee qur-aanka akhriseen masaal lahay ilaa shala mehe daraadaan life soo galay tacsidii aan u soo galay wiilka hadda wuu idiin sheegay shiiqa muxuu idin hal doorkiina la dilooyaa maxaa loo dilooyaa lafta dareen laba jeer uu soo galo labada jeer uu soo galo u hadlay waa laga baqay haddana waxaan rabnaa madaxweyne ciidankaagu waa diyaar kuwii itoobiyaanku waa kuu diyaar kuwaagii waa kuu diyaar naag waxaa la yidhi markay foolanayso ay ilmo dhalayso ya umusha naagtii dhalsiin lahayd waa in loo diyaariyaa laakiin mar oo xeerii faqaal kala dhacee oo cunuga madaxa soo taabtay xataa umulse hadday imaato waxay sheegaysa male bikos naagtii keligeedaaba dhashaba warkayga ma idin galay warkayga waa idin galaa u malaynaa marka waxaan rabaa inaan halkan carab adag kuugu sheego intay goori goor tahay halkaas oo naagta umushu waxay ku socotaa madaxweyne cabdicasiis maxamed lafta gareen inaad baraha bulshada soo istaagtid sida adigaa damacsan tahay aad soo sheegtid hawshaada aa wadatid oo ciidan kuguma yara itoobiyaana qaq kuu eh kuwaagii waa kuu joogaan hawshaadii waa ogaani hoosaa ka wadataa howlaa hoos ka wadataa laakiin kuwii adiga kula dhashteen ayaa xasan sheekh soo riixooyo maadaama xasan sheekh shalay toola aa ku ballanteen markii la gaaro waqtiga inay doorasho dhacayso uuna kuu fasaxay oo aad ku soo kala tagteen kuwii adig kula dhashtay aa kharash ku bixinooyaan kuwii adig kula dhashtay aa kharash ku bixinooyaan kuwii iscasila ha noqoto
كوي هرهن قطه حضر حتى وحالي رشيل مع النور واد انت كقرنت مقعده وا لي صدره وا كذا كو اخنا سنه الحسين شينا مع النور ما حالها ايشك سكين فرقاتي ان ايشك ما حالها كان مقيسو سحر ابو قري علي على حال باندا واي باندا واي هذول بيجكيغا كسو قرا انت سودن ايا او استاكي ان بيدبا لبربريو كرسي كما اها بيدبا اني بربرتو اي ربان بيدبا اني دولكا ديغاناي ربان لكن ما ديغي كرانو لفت غري وا ديار مرك مدح وينه انت ايسن امولي سدا ايسن كاسو غارين هوشان وا انات استاكا هذا الكب اللوضة هو الله يساوى أغاي وانكوه كالصاني لكن وحبها السجن حسن الشيخ ماذا يسرين عمو حير ماي حسن الشيخ كوان أذي كولا اشتاسو ريحوه واركا غنا داقضو كتورا وحاكو بلانتين اوكي واك شيخ يا صوعة وديبا إن شاء الله.